xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida oo dadaal xooggan u gashay ka jawaabidda baahida shacabka deegaanka isla mar ahaantaana fiiro gaar ah siisay ka jawaabidda baahida ay ka midka yihiin dhanka jidadka ayaa waxay xukuumaddu hirgelisay guud ahaanba wadooyin iyo buundooyin waaweyn oo deegaanka wax badan ka bedelaya qorshayaasha dhanka isku socodka iyo ganacsiga kor u qaadaya mas'uuliyiinta degmada Dollo ee gobolka Afdheer iyo mas'uuliyiinta degmada Dolacado ee gobolka Liibaan ayaa kormeer ku tagay buundada weyn oo xukuumadda deegaanka Soomaalida oo kaashanaysa xukuumadda federaalku ka hirgelisay wabiga Ganna iyadoo kormeerkani mas'uuliyiinta labada degmo ay ku weelinayeen odayaal iyo waxgarad ka soo kala jeeda labada degmo wareyntina gudoomiyaha degmada Dollo mudane Cabdi Muuse Daahir oo warbaahinta halkaas kula hadlay ayaa ka waramay amniyada buundadan ay u leedahay bulshada labada dhinac isla markaana ka waramay sida ay ugu faraxsan yihiin dhamaystirka buundadan oo wax badan ka bedelaysa buu yiri geedi socodka hanaanka horumarinta bulshada deegaanka ee dhanka isku socodka ganacsiga iyo kor u qaadida iyo fududeynta in la gaarsiiyo guud ahaanba bulshada adeegyada aasaasiga ee dhanka horumarinta waxaana kula dardaarmay guud ahaanba bulshada labada dhinac inay ilaashadaan isla markaana si wada jir ay uga faa'iideystaan oo isku xiraysa labada gobol run ahaan buundadan oo la tusaaray wabiga weyn ee Gannaale maanta waxay taagan tahay gabagabo buundadii iyadu boqolkiiba 95 way dhameystiran tahay waxa kaliya waxa wadada oo labada dhinac laga xiro oo dhinaca Dollo iyo dhinaca Dolacado labada laga xiro ayuu dhiman haween xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliya Itoobiya iyo xukuumadda oo dadaal badan wada oo kaabiyaasha shaqaalaha shacabka gaadhsiinaysa qorshaha GTV-ga oo ay ka mid ahayd mashaariicda waaweyn ee qorshaha GTV-ga lagu fulinayo maanta gabagabadii taagan oo wax yar horsan tahay taasina waa guulaha waaweyn ee markaas 5 sano laga soo hooyay dhankiisana gudoomiyaha degmada Dolacado mudane Idris Jibriil ayaa sheegay in buundadan ay si wada jir uga faa'iideysanayaan isla mar ahaantaana ay ilaashanayaan bulshadana ku booriyay inay ka qayb qaataan si wada jir uga faa'iideysashiga buundadani maanta waa nasiib wanaagsan ay bulshadii isdhexgalkooda iyo dhan kasta ay ka faa'iideysanayso taa ugu mahadnaqayo dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo federaalkuba ay aad xoog loo saaray sidii loogu guuleysan lahaa bridge-kan iyo wadaduba odayaasha deegaanka ayaa si weyn u soo dhaweeyay hirgelinta buundada wabiga Ganna iyagoo sheegay inay u tahay nolol cusub oo horumarineed xukuumadda deegaanka Soomaalidana uga mahadnaqay dadaalka aan kala go'o lahayn ee ay u gelisay dhamaystirka buundadan oo wax badan ka bedelaysa nolosha bulshada ku dhaqan labada degmo ee Dollo iyo Dolacado buundadan maanta aan kor taaganahay dhibaato weyn oo aan u qabnay aheedo labadaanada degmo laba degmood oo kala xirnay ahayd haddana maarta ilaaha mahadle baarta buundadan tii aan maarta xergaas asaga aan ugu bixi lahayn way aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay marka waxaana ballan qaadaynaa buundadan si wada jir inaan labada degmoodba ugu faa'iideysano buundadan waxaan u dacwoonaynay 85 hadda inta ka dhaxlaan u dacwoonaynay oo dawladda nin kasto madaxweyne noqon waan uga dacwoonaynay ilaahay baa hadda haysiiyay ilaahay baa noo dhisay dawladda noo dhistay ma haddaas dawladdan u celinaynaa labada degmo kala xirnay Dollo iyo Dolacado maanta way isku furan yihiin ilaahay baa lagu mahadiyaa nabadgelyada iyo horumarkana waan ilaalinaynaa had ballaaran u celinayaa xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo xisbiga talada hayo oo runtii wax weyn oo horumar noo sameeyay khaasaan buundadan maanta hadda aan dhex taaganahay runtii aad baan ugu mahadinaynaa macnaha maxaan ku radaa sida macnaha maxaan ku radaa noola sameeyay xaqiiqdana baahi aad u ballaaran baan buundadan u qabnay halkan aan joognaa waa buundada weyn ee isku xidhaysa degmada Dollo iyo degmada Dolacado ee gobolada Liibaan iyo gobolka Afdheer waana mid ka mid ah degmooyinka ama buundooyinka laga hirgeliyay deegaanka Soomaalida oo ahmiyad ballaaran ugu fadhida xukuumadda deegaanka Soomaalida waxaana buundadan ay noqonaysaa mid sahasho isku socodka labada gobol ee Liibaan iyo Afdheer isla markaana qayb ka qaadata dadaalada horumarineed ee xukuumaddu ugu jirto horumarinta guud ahaanba bulshada deegaanka Soomaalida ku dhaqan meel walba oo ay joogaan Faarax Cabdi telefishinka caalamiga iyo TV buundada u dhaxaysa gobolada Liibaan iyo Afdheer